waxaan idiin sheegayaa in magaalada hore meel u jirta 60 kilomitir ilaa 60 kilomitir qiyaasi, in xalay ay barkii ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen 20 nin oo iyagu sheegtay inay yihiin kalluumaysato keliya madinaca shabaab laga soo daayay ay yihiin, haatana sabaga degmada ay ku xiran yihiin. Maartaan aan ku socday intaas ay idiin xaqiijinaya. Waayah, maxay wateen marka raggaas? waxba ma wadaan gartay. Maxaa keena marka in laga shakiyo marka laga soo tago inay yihiin ajaanib? waxaa keena laba arrimood, dhinaca ay ka yimaadeen iyo dadka ay yihiin intaba labaas oo keliya. Waaya, marka maxaa lagu cadeeyey marka inay kalluumaysato kaliya yihiin? ayagaa sheegtay inaa dibaartada ku socdo. waa gartay. Wadamada u dhasheen marka ma la xaqiijiyey? Pakistan iyo Iran sheegtay, waana ku dara jirnaa. waa gartay. Hadda halkee loo gudbiyey marka? saldhigga degmada joogaan, degmadooda lagu hayaa. maxaa ujeedoo ka leedihiin marka oo aad doonaysaan inaad ku samaysaan? ku xiran tahay go-aanka dowladdu ay ka gaartay maadaama baartaan ku socda. marka ujeedada la gaari kama yeelan karno, waxa ay ku sifoobaan inbaad tallaabo ka qaadanayna. waa gartay. aagga ee deegaanka Hobyo ma waxaa jira howlgallo gaara oo maalmaha ka socday? deegaanka Hobyo kamid deegaanada howlgallo ka socdaan walow hadda xoogallada ka socdaan dhinaca koonfurta hoose ee qaayib iyo dhinacaas oo dhinaca galgudud iyo xadkaas, laakiin dagaalkoodu waa degan, waana fiican, waana wanaagsan.